siin tahay halkan joogto oo madaxdana laynaysa u joogta qaar kood way ku faraxsan yihiin in la laayo arurta alaasaan oo joogta gobolka soo joogta saasiin qaranka kamid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in arurtana la laayo gabdhahana la qaxiyo magaaladana la dumiyo garaadada dhaqanka SSC oo Muqdisho kaga badbaaday qorsho halis ah xilli qaar kamida ay afka furteen iyagoo banaanka keenay sira culus oo ay kala kulmeen magaalada Muqdisho yaa ka dambeeyay qorshaha Muqdisho lagu keenay garaadada dhaqanka SSC qaatumo sidee ayuu ku ogaaday qorshaha halista ah ee loo maleeyay garaadada dhaqanka SSC qaatumo Xasan Sheikh Maxamuud iyo Muuse Biixi maxay ka heshiiyeen Xamse ma la ogaa qorshahan culus ayaan kula wadaagi doonaa oo ay dhowaan bannaanka keeneen garaadada dhaqanka SSC intaana gudagelin faahfaahinta fadlan muuqaalka laagtaabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada ugu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan garaadada dhaqanka SSC oo dhowaan soo gaaray Muqdisho si heer saraana loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale airportka oo isqabsadeen calamada qaatuma state kuwaasi oo gaaray sicirka heerkii ugu sarreeyey oo maalintaasi lagu kala iibsanayay $10 ala calanka qaatuma state taasi oo ay qayb ka ahaayeen soo dhaweynta mas-uuliyiin sarsare sida wasiiro xildhibaano saraakiil dhaqanka beelaha kala duwan ee ku noolaa caasimadda iyo sidoo kale shacab kala duwan kuwaasi oo taageero buuxda u muujiyey dadka SSC qaatumo oo ay doonayeen in ay xaq iyo xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin helaan soo dhaweyntaasi kadib garaadada dhaqanka ayaa loo sii galbiyey fila Soomaaliya iyo sidoo kale halka ay ka degayaan intay Muqdisho joogaan waxay la kulmeen qorsho culus oo aysan ka warqabin balse ay si dhaqso leh kaga jawaabeen iyaga oo xilli ay ku habboon tahay bannaanka keenay garaadada oo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadaasi waxa ay noqdeen kuwa ay ka heleen qodobo aysan filayn oo xilli horeba la sii qorsheeyey garaadada dhaqanka SSC qaatumo oo ah kuwa siyaasadana wax weyn ka yaqaana sidoo kalena ah dhaqankii guud ee SSC qaatumo wakiilna uga ah garaadada iyo sidoo kale guddiga 33 iyo 44 xubnood ee horudhaca u ah dhisidda maamulka qaatuma state ayaana arrintaasi si dhaqsaraba waxay u ogaadeen xilli hore iyaga oo qarin waaye qorshaha culus oo loo maleeyay garaadadan dhaqanka ee SSC qaatuma ee Muqdisho ku sugan waxay fila Soomaaliya kala kulmeen sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku af iyo arrin ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuwaasi oo qorshahan Muqdisho ka waday muddo dheer garaadada ayaa sheegay inay xoga hore ay heleen ay muujinayso qorshahan balse madaxda sare ee fila Soomaaliya ay ka dhaadhiciyeen in qorshahaasi aana marnaba loola imaan doonin sidoo kalena aysan jiri doonin wax u dhigma balse isagii qodobkii ay ka doodayeen oo la siyaasadeeyey ayaa mar kale la hordhigay garaad cabdirasaaq garaad soofe ayaa afka furtay isagoo mas-uuliyiin badan hortooda ka sheegay inay Muqdisho kala kulmeen qorshe muddo la maleegayey oo iyaga si gaara uga warqabeen balse madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud oo dhowr jeer horey ka diideen in ay la kulmaan balse isaga markii dambe uu ka dhaadhiciyey in sida ay doonayaan iyo sidoo kale xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda ay heli doonaan darteeda ay kaga aqbaleen sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare uu qayb ka yahay wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ay qayb markaasi ka noqdeen sidii Muqdisho lagu keeni lahaa garaad cabdirasaaq garaad soofe
ايا افكا فورتي اساغ او شاگاي ان مسوليين دولادا قيبكا اي قرشاهان مدد دران ديرين ايين سيدو كالانا اي قيب حوغان كل هيد سومالي لان او سيوين اي وسو جيدان مسوليين تان اساغ او شاگاي ان لدوني ان اسي سيقا تومو لغو بربري مغالدا مقدشو او اي ودان رق او موسي بيحي سو اديك سدي كان سو جيدا مامولكا سومالي لان رقاسي ayaal uu sheegay garaad Abdirasaaq Garaad Soofe inay Muuse Biixe arintiisaba ay mar hore ka tashadeen sidoo kale waxa uu filo Soomaaliya iyo madaxdeeda ugu horeeya Xasan Sheekh iyo Xamseba uu u sheegeen in arintaasi ay mar hore ka tashadeen sidoo kale maanta ay ka mideysan yihiin in mowqifka Muuse Biixe aysan ku aqbali karin meel walba oo ay joogan garaad Abdirasaaq Garaad Soofe iyo sidoo kale garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa durbaba go'aan culus ka qaatay iyagoo sida la sheegay ba isaga baxay kulankii ay la kulmeen raisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha iyagoo u sheegay in ujeedka ay Muqdisho u yimaadeen uusan ahayn damaca Muuse Biixe oo Muqdisho ka wado aysan aqbali karin waxa loola yimid garaadada oo si weyn wax uga yaqaana siyaasadda iyo dhisidda maamulka ayaa markaan waxa ay kala boodeen madaxda sare ee dalka ugu horeeyo madaxweynaha iyo raisul wasaaraha waxaan ay ku eedeeyeen masuuliyiin sida gaarka ah qorshahan u maleegay muddo dheer inay qayb ka yihiin markaasii masuuliyiin ka soo jeeda maamulka Soomaaliland waxa uu horeeyay raisul wasaaro ku xigeenka dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Faisal Abdi Xaashi Abdullahi waxaa sidoo kale ku jira masuuliyiin sarsare oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano kuwaasi oo dana gaar ah kala hadlay Xasan Sheekh iyo Xamse iyagoo sheegay haddii Soomaaliland lala heshiisiiyo qaatumo ama SSC qaatumo in iyagana ay la heshiisiin doonaan Muuse Biixe dowladda dhexe qorshahaasi oo Muuse Biixe waday ayay garaadadu la kulmeen iyaga oo sheegay intaasi aysan ahayn wax ay xilligan iyo xilli kastaba qaadan karaan iyagoo sheegay in SSC qaatuma dhisideeda ay ku bixiyeen naf iyo maal sidoo kalena maanta ay u mideysan yihiin waxa uu sheegay in arintaasi ay horey kaga diideen Soomaaliland sidoo kalena aysan filayn in caasimadii dalka oo Muqdisho ah qorshe sidaas oo kale ay kala kulmi doonaan sidoo kalena caasimadii ummadu Soomaaliyeed oo xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen iyo dowladii dhexba qorshahaas halista ah oo aysan filayn inay kala kulmeen haddaba daawade sidee u aragtaa qorshahan culus oo ay garaadadu banaanka keeneen iyo sidoo kale arinta ay wadaan mas'uuliyiinta uu soo diray ama markaasi uu sida weyn ee u faragelinayo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi qaybta hoose aragtidaada noogu reeb haddii tahay markii kuugu reysay aad soo booqatana fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.